hotel kimbiski ee magaalada jabuuti ayaa waxaa maanta shir uga furmay wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka igaad. shirkan oo socon doona ilaa maalinta khamiista ayaa waxaa lagaga hadlayaa sidii waxbarasho dhab ah loogu raadin lahaa ubadka ku nool xeryaha qaxootiga ee wadamada urur goboleedka ku sugan, waxaana qaxooti ahaan ugu sugan wadamada igaad dad gaadhaya ilaa 3 milyan oo qof, kuwaasi oo intooda ugu badani ay yihiin dad Soomaaliya. arrimahaasi waxaa nooga warramay xogeyaha guud ee urur goboleedka igaad, injineer Maxbuub Macalin. waxaan yidhi arrin waqti dheer nala darsi ahayd, ayna u egtahay inaan waxyaalo weyn aan laga sii qabanin muddo dheer. Waqti dhow oo sanadkan ah, bisha 3-aad, waxaa dhacday in madaxweynayaasha igaad ay ku kulmeen Nairobi oo ay caddeeyeen in arrinta in la beddelo loo baahan yahay. Madaxweynayaashu waxay isu garteen in tallaabooyin kala duwan oo maaragtay fara badan la qaado, dowladahana ka qayb galaan, dowladahana hal maaragtay cod ay ku wada hadlaan oo maaragtay ka codsadaan in kalkaaliyaasha maaragtay caalamiga ay la shaqeeyaan sifo arrimaha hooseeyo qaxootiga loo habeyn lahaa. arrimihii maaragtay habeynta way fara badan tahay. waxaa mid ka ah oo ka horgal ah arrinta maaragtay cilmiga. saad ogtihiin dal walba oo ka tirsan igaad wuxuu leeyahay nidaam cilmi oo gooni ah, laakiin waxaad moodaa maaragtay caruurta qaxootiga inay maaragtay dhinac ka yar yihiin oo wixii maaragtay ay bartaan waxyaala la aqoonsan yahay oo maaragtay hadhow shahaado lagu qaadan karo ayaan ahayn. haddaad ogtihiin dalka Jabuuti oo kale, muddo dhow waxay bilaabeen in cilmiga qaxootiga laga dhigay cilmi kamid ah midka maaragtay dhulka kamid ah Jabuutiyan. waa arrin aad u wanaagsan. arrintaas rabaan inaan muujino oon ballaarino sifa waxbarashada looga dhigo waxbarashada caruurta qaxootiga hadhow ay ku qaadan karaan shahaada, waxaan u tari karo waxbarashadan maarat sii kordhin karo. marka arrimaha waxqabashada qaxootiga way badan tahay xaqiiqdii, laakiin ta waa mid khuseyso xagga cilmiga. dhinaca kale waxaanu wareysi la yeelanay ambaasador Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka gaarka ah ee xaaladda qaxootiga Soomaalida. waxaanu yidhi horta shirkan waa shir taariikhi ah, shir dhacay horaan ma aha, shir ay iskugu yimaadeen wadamada martigeliya qaxootiyaha, weliba inta u badan qaxootiyaha Soomaaliyeed oo ilaa 1 milyan ah oo waddankooda ka soo barakacay muddo 27 sano ah oo ku nool wadamada dariska ah. shir oo looga hadlaya in la tayo la siiyo cayaalka qaxootiyaha ah oo tacliin tayo leh ay helaan waa shirka ugu horreeyey. marka horta waxaan u hambalyeynayaa dowladda Jabuuti oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo dowladda oo ka fikiray in shirkani uu suurtagalo oo iskugu keenaan wadamada martigeliya qaxootiyaha Soomaaliyeed, maadaama shirkan uu ka soo baxay wax dhaxalgal ah oo dhaxalgal u ah qaxootiyaha Soomaali kelimaha qaxootiyaha gidigood inta dowladaha ay kasoo wada qaxeen oo idil, maxaa yeelay tacliintu waa shayga ugu muhiim oo nolosha furaha nolosha u ah. marka waxaan rajaynaynaa inay tacliin tayo leh ay helaan, tacliintaasi marka ay ku anfacayso wadamada ay joogaan iyo markay wadanka Soomaaliya iyo wadamada ay ka yimaadeen bay ku noqdaan iyagoo tacliin tayo leh. marka waa shir runtii aad iyo aad in loo soo dhaweeyo mudan, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galna, waan ku garab taaganna wixii ka soo baxa shirkan si loo malmarin lahaa. dadka kale aan wareysanay waxaa ka mid ahaa Cismaan Ibraahim Roble oo Cismaan Biiq loo yaqaano oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta wadankaasi Jabuuti. horta sharaf gaara weyn noo soo hoyatay in aan u noqono madartay salkii halkii ay iskugu imanayeen wadanada igaadka ee lagaga wala hadlayay tacliinta ku jeeda dadka laajiyiinta ee qaxootiga. waxaan anagu aaminsanahay in fikradda jamhuuriyadda Jabuuti ay initiative-ka ay qaadatay ay isku ay maadatay u shaac garaysay adduunyada Ilaahay inay qiimo gaar ay siinayso tacliinta ciyaalka maadatay ku jira maadatay Cali Cabdi iyo waxa la wixii maaratay gobolka oo dhan khuseyso in ay tacliinta yar la siiyo sidii ciyaalka kale ee wadaniga loo sameeyo. marka waxa weyaan fikraddaasi waa fikrad ka dhalatay madaxweynaha Jabuuti markii Sebtembar 2016 uu tegay Mareykanka uu yidhi waa naga mid dadkaasi. waxaanan
ugu talagalayna inaan siino un maartay u maartay aan u wan u u ballarino tacliinta maartay aan Djibouti marka sidaa iyo ku timiday waan ku faraxsanahay niyadna ku soo dhaweeyay aan sharaf gaarna waan weyn siiyeen dadkaasi waan ku mahadsanahay gudoomiye ku xigeenka hay'adda qaxootiga ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna wareysi aanu la yeelanay waxa uu yiri Soomaalidu dadka hadda wadamada dariska Uganda Kenya Ethiopia Djibouti intaba way ku nool yihiin Sudan meelaha ugu badan laakiin waa Uganda waa Kenya iyo Ethiopia waxaan raadinaynaa anaga waxa weeyaan oo hadda aan ku dadaaleyno inkastoo wadanku tabartiisa aad ogtihiin waxa weeyaan Soomaalidu cid doonayso inay wadankeeda ku soo noqoto si xornimo inay ugu soo laabato ilaa waqtigii 2013kii heshiiskii Soomaaliya ee Kenya iyo UNHCR ay wada galeen tripartite agreementkii wuxuu keenay dad badan oo ilaa 100,000 ku dhadhow oo Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya sidaad ogsoon tahay sida hadda uu gudoomiyaha ka hadlay xogeyaha ka hadlay waxa weeyaan arrinta mar walba qaxootiga waxa u badan da' yar mithaal qaxootiga ku nool xerada dhadhaab oo meesha ugu badan oo 200,000 iyo xerada qaxootiga ee Dolo Ado Ethiopia waa labada meel ugu badan weeyaan Soomaalida qaxootiga marka Yemen iyo laga reebo meelaha kale isku dardaro 700,000 waxaan dhihi karaa waa dhalinyaro ama waa da'da yaryar ee waxbarashada u baahan mithaal dadkii soo laabtay ilaa haddeer oo heshiiskaas saddex geesoodka Kenya iyo Soomaaliya UNHCR ay gaareen kadib soo laabtay ilaa 700,000 bay sii dhaafayaan dadkaasu 700,000 waa ciyaal weeyaan arday iskuul soo dhigtay markay waddanka ku soo laabteen saddex ka meel oo laba meel waxbarasho mayna helin macnaha caawimaad mayna helin waxbarasho waa tan arrinta ugu weyn ee annaga hadda caqabada nagu ah oo aan doonayno in wax laga qabto waan sidaan kuu sheegay dadku iyaga isqora si voluntary le ama mataqaana iskood ah ayay iyagu isu qoreen isu diiwaangelin u yireen waddankeena ku laabanayna markay soo baxayaan warbixinta la siiyo waxa weeyaan markaa tagtaan lix bilood oo waxaa la idin siinayaa raashin iyo xogaa taageero ah iyo ilmaha waxbarasho la idin siinayo laakiin waxa weeyaan hay'adda UNHCR oo kale oo arrinta inta badan culeyska ku dhacayo marka dowladda Soomaaliya laga reebo waxa weeyaan lacagtii fankii loogu talagalay ama miisaaniyadii ahayd in loogu talagalay lagu bari lahaa ma hayso marka taa weeyaan tan haddaan u qaylinayno leenahay waa in la helaa miisaaniyadii ilmaha wax lagu bari lahaa Cali Axmed Raabi Cali Seyo Saab TV Kambiski Djibouti